بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ودنبال كيني خير كي بشر رمضان كون أفر بقل أفرتن يسدح كون أبيغن لبدا كون إيا لبيا لباتا ولا ليال وحا أن مانتا قادن دونا أما أن إسلقل دونا سفر آدو ير إيا دلمر دقدقه oo aanu ku samayn doono guri cajiib badan, meel la dego meesha ugu naxdinta badan. Waa guri laga yaabo in aad u guurto ama aad aado daqiiqada kadib, ama saacada kadib, ama sanada kadib, mar ay noqotaba khasab aad tegi doonto. Waa guri ka mid ah guryaha ugu horeeya ee aakhiro, waa qabriga. Cuthmaan ibn Cafaan radiyallahu anhu marka uu dul istaago qabriga wuu oyn jiray ilaa garkiisu qoyo. Markaasaa waxaa la yidhi, janno iyo naar baad xusuusanaysaa, mana ooyeysid, maxaad uga ooyeysaa kan? Waxa uu Cusmaan yidhi, waxaan maqlay Rasuulka sallallahu calayhi wasallam oo leh, qabrigu waa gurigii ugu horreeyey ee guryaha aakhiro. Qofku hadduu ku badbaado, wixii ka dambeeya way u fudud yihiin, hadduu ku badbaadi waayena wixii ka dambeeya isaga way ka daran yihiin. ma jiro qof caqli leh oo ka shakinaya in uu qabri geli doono. Waana arrin lama huraana in halkaas la tegi doono. Waa xaqiiqo aan wax shakiya ku jirin. Waa xaqiiqo runtii ku dhawaaqaysa oo kuleh, halkaas ayaa tegi doontaaye war hoy adduunyada hadaba gelin, war hoy hurdada ka kac, war hoy ka fiirso, alhaakum utakaathur xataa zurtum ulmaqaabir. maalbadsi iyo ilma isugu faan iyo adduunya jacayl baa idin halaagtay ilaa aad ka dhibateen oo qabriga ah ka tagteen. Qabrigu waa godkaa yare ciriiriga ah, waa meesha yare mugdiga ah ee weliba xanuunka leh, waa mid ka zuulinaya shahawaadka iyo hantida iyo mansabka iyo shahaadada. Kulli markii halkaa lagu dhigo waxba kaa tari maayaan. Waxa keliya oo wax ku taraya waxa weeye waa camalkaagii wanaagsanaa. Rasuulkana sallallahu calayhi wasallam wuxuu leeyahay, yatbacu lmayita ilaa qabrihi thalaathatun, meydka saddex baa qabriga u raacda: ahalkiisa, maalkiisa, camalkiisa. Fayarjicu ithnaan, labaa soo noqota, wayabqaa waaxid, mid baa ku hara. Ehelkii iyo maalkii way kaa soo noqonayaan, waxaa kugu harayana waa camalkaagii. Dhowaan baan soo qaadannay duruusihii ka hadlayay arkaanta iimaanka ee lixda inay ka mid tahay al-iimaanu bilyowmi alaakhir, oo ammaanika yowma alqiyaama in la rumeeyo, iyo waxa dhimashada gadaasheeda ahaan doona oo aan rumayno fidnada qabriga, iyo waxa ka dhici doona halkaasoo cadaab iyo naciim ah oo qofku uusan inkirin islamarkaana waxba uusan ka bedelin, maxaa yeelay umuuraha aakhiro laguma qiyaasi karo oo loogama qiyaas qaadan karo umuuraha dunyada. ilaahay subxaanahu watacaalaana haddii uu noof daaha nooga qaadi lahaa axwaasha qubuuraha ka dhacay iyo waxa ka jira dadkoo dhanba ilaahay wa rumoon lahaayeen, markaa halkaasna waxaa ka bixi lahaa xigmaddii ahayd al-iimaanu bilghayb, oo ah in ilaahay subxaanahu watacaalaa iyo iimaanka qofka muslimka ah isagoon arag uu rumeeyo, xigmaddaasa meesha ka bixi lahayd. ama fitnatulqabri, dadka waa lagu imtixaami doonaa qabuuraha, saan soo sheegnay. waxaa la weydiin doonaa, rabbigaa waa ayu, diintaada waatee, nebigaaguna waakee? ilaahay wuxuu sugi doonaa kuwa mu'miniinta ah ee ilaahay rumeeyey bilqowli thaabit fi lxayaati dunya wa fi laakhira. markaasuu qofka muminka oran doonaa, rabbigay waa allah, diinteeda waa islaam, nebigeygana waa maxamed calayhi salaatu wasalaam. amaa kaafirka miya iyo munaafiqa waxay oran doonaan, ma garanayno, waxaan maqalnay dadkoo saa dhahaya, waan iska niri. markaasaa bir aad u culus oo xadiid ah ayaa lagu garaaci doonaa, markaasay qaylinayaa qofkaasi. waxaa la yidhi, qayladaasi wax kasta ayaa maqlaya adduunka dushiisa ilaa insaanka mooyaane, walow samicaha linsaanu la sucic, haddii qaylada qofkaa ka baxaysa insaanku ay maqli lahaayeenna way suuxi lahaayeen. walaalayaal, nebi maxamed calayhi salaatu wasalaam ayaa marka meydka la aasayo oo uu dhammeeyo aaska ayuu dul istaagi jiray. markaasuu oran jiray, istakfiruu liakhiikum, war walaalkiin dambi dhaaf u weydiiya, wasaluu lahu tahbiid, ilaahay u weydiiya inuu diinta ku sugo hadalka wanaagsan, fa innahu alaana yus'al, hadda la weydiinaya. allahu akbar, ilaahu nagu sug imtixaankaas. nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu nooga waramay qaar ka mid ah waxyaabaha ka dhacaya qabriga dhexdiisa ee aadka argagaxa u leh,
dadka asxaabta macaasida iyo dhibaatada iyo dunuubta sameeya oo qubuurtooda lagu cadaabayo. waxyaabihii uu noo sheegay waxaa ka mid ah rasuulka sala allahu caleyhi wasalam inuu arkay dadka salaada faradka ka seexda oo madaxooda dhagax lala dhacayo mar kasta inta laysku soo celiyo lagu dhufanayo. wuxuu arkay kuwii zinaysan jiray oo qaaqaawan oo tinaar daba ku dhex jira oo naartu ay hoos kasoo bilaabayso oo korsa ugu dhufanayso. wuxuu nabiga noo sheegay dadka ribada cuna, nabiga caleyhi salaatu wasalaam wuxuu noo sheegay dadka ribada cuna in ay ku dhex dabaalan doonaan webi dhiig ah oo markay soo dabaashaan afka intay kala taagaan dhagax looga dhufan doono, markii afka dhagaxa loo geliyana meeshii uu kasoo bilaabo uu ku noqon doono. wuxuu arkay kuwa dadka xanta oo inta cidiyo dhaadheer loo sameeyey ay hilibkoodii isgoogoosanayaan oo cidiyo biro leh ay isku jarjarayaan. marka walaalayaalow, waxaa loo baahan yahay in arrinkaas la ogaado. ibnulqayim aljawzi wuxuu yidhi aktharu asxaabi lqubuuri mucadabuun, kuwa badan inta ugu badan asxaabulqubuur waa la cadaabi buu yiri. walfaa'izu minhum qaliil, kuwa guuleysta iyaga ka tirsanna way yar yihiin. fadawaahiru lqubuuri turaabun, qabriyada dushooda ciid baa saaran. wa bawaatinuha xasaraatun wacadaab, laakiin hoos cadaab iyo hoog baa ka socda. waxaa isweydiin mudan marka walaalayaal, maxaa ilaahay subxaanahu watacaalaa qofka uga badbaadin karaa cadaab alqabriga? asbaabta ama sab ugu waaweyn ee cadaab alqabriga looga badbaadi karo, kow waxaa ka mid ah taxqiiqu tawxiid, in ilaahay subxaanahu watacaala keligiis la caabudo oo tawxiidka alla la xaqiijiyo. wanabdu shirki watandiid, ilaahay subxaanahu watacaala inaan cidna lala wadaajin cibaadadiisa, oon cidna loo shariig yeelin, isla markaana lala mid dhigin. waxaa ka mid a waadaa'ulwaajibaat, qofka inuu waajibkii guto. watarkulmuxaramaat, xaaraantiina uu ka tago. sidoo kale qofkii xaq uu ku leeyahay qof aadami ahow, war hooy u degdeg inaad qofka xaqiisa siiso. qofkii macsiyo faraha kula jirow, war hooy iskaga dhaq biyaha towbad. in allaha yuxibu tawaabiina wayuxibu lmutadahiri, ilaahay wuu jecelayaa kuwa toobad keena iyo kuwa isdaahiriya. waxyaabaha cadaabalqabriga ilaahay dadka uga ilaaliya waxaa ka mid a inuu qofku ilaahay ka magangalo. rasuulka sala allahu caleyhi wasalam wuxuu oran jiray qofkii markuu tashahud ka dambe ataxayaad ka dhammeeyo, falyatacawad billaahi min arbac, ilaahay afarha ka magangalo: min cadaabi jahannam, cadaabtii jahannama, wa min cadaabi lqabri, cadaabta qabriga, wa min fitnati lmaxyaa walmamaati, fitnada nolosha iyo dhimashada, iyo shari masiixi dajaal, iyo ninkii dajaal ahaa ee gaalka weynaa, ilaahay ka magangala. walaalayaal, marka qabrigu waa mashataas, waa goobtaas adduunyada ceebaysay, waa waacid aamusan oo aan hadli karin laakiin ku waaninaya, waa midka ku xusuusinaya meesha aad ku waari doontid ee laabudda ay tahay inaad tegi doontid. markaasi waxay arrinkaasi kugu bixinaysaa markaad xusuusato inaad aakhira isu diyaariso. haddii aad naftaada xoogaa hilmaana aad ka dareento iyo nacasnimo ah, qabuuraha geeh oo soo tus, ha soo xusuusatee in ay dhowdahay waqtigii ay naftu bixi lahayd. nabiga caleyhi salaatu wasalaam dardaarankiisa ahaa nahaytukum can ziyaarati lqubuur fazuuruha, awal waa idiin diida buu yiri, laakiin hadda ziyaarta. oo marka hore islaamnimadu cusbayd uu ka joojiyey nabigu caleyhi salaatu wasalaam, markii towxiidkoodu uu sugnaadayna wuu u fasaxay. sufyaan athawri wuxuu oran jiray man akthara min dikra alqabri, qofka badaya xusuusashada qabriga, wajadahu rawdatan min riyaadi aljanna, wuxuu u noqon doonaa beer ka mid a beeraha jannada. waman qafala can dikrihi, ruuxii iska hilmaanama ama aan xusuusanna, wajadahu xufrata min xufari naar, wuxuu u noqon doonaa god ka mid a godadka naarta. salafkii waxay oran jireen inaad la saaxiibto dadku cabsi gelinaya mar kasta si aad amni u hesho maalinka qiyaamo ayaa kaaga khayr badan inaad la saaxiibto dad ididiilo beena kuu sheegaya adduunyada intaad joogtid, si khawfkii aakhiro uu kuu soo gaaro. marka mar kasta ilaahay ka baq, aan xusuusanno qabriga iyo dhimashada, ha la isku diyaariyo nolosha abadiga ah, ha la isu diyaariyo dhisashada guriga abadiga ah. war hooy hadda ha la degdego, war qof walow mustaqbalkaaga dhabtaa hadda jeex oo qorshee, inta aadan hadha oran yaa laytanii qadamtu lixayaatii, intaadan hadha oran yaa laytanii qadamtu lixayaatii, alla shallaytadeediiyo maxaa nolosheeda wuxuu hormarsan waayo. caaqilku ama qofka caqliga leh waa qofka qabrigiisa dhistay inta aanu gelin, oo u shaqaystay aakhiradiisa sidii asagoo beri dhimanaya, sidii asagoo beri dhimanaya, isla markaana camal kasta oo dhimashada kuu diidayana iskaga taga.
عمل كستا أو دمشق ده كودي دينا إسكجت تجا تداس على ربع قف كمسلم كا إن أوجريس آخرة السود ياريو أو إله سبحانه وتعالى أو كبقو إلهي وحن كبرينا سبحانه وتعالى إن قبرك نجوبت باديو إلهي سبحانه وتعالى عذاب القبر إنه نجكريو إلهي سبحانه وتعالى سؤاش قبرك إنه ناسو قف ولون وحد أجهت وحد أدون كقاهيت آيات كش قيستي آيات مركات قبرك جشنا النقان يساء عرب كان أديج مليهن أداء سلاده سدح السؤال ويفدوديهن أو إلهي وربي والله دين تيد وإسلام نبي محمد ورسول كيان أرانا يا هداد سلاده haddaan adduunyada ku oran jirin diinta aad raaci jirin arabkaaga maalinkaas waa qallalay oo istaagaya mahadli karayo ah baad oranaysa hadda fursad haysataa ay waray qofalo ilaahay u toobad keen war ilaahay toobad u raba adoonkiisa markuu u toobad keeno uu ku farxa ilaahay u soo noqo si ilaahay subhanahu wa ta'ala wixii ka tagay ee xumaan aha uu wanaag ugu bedelo oo wixii hore ee ka tagay iyo kuwii dambaba lagu hagaajiyo hadii aad toobad keen weydana wixii hore iyo wixii dambe labadaba waa lagu qabsan waxaana weey qabrigaaga kugu sugayaan iyagoo wadi fool xun oo xumaan ah markaas uu hadhu qofku ooyn doona u leeyahay war balaayay foosh xun maxaa tahay maxaa qabriga igu ka keenay markaas uu ku dhahay amalkaagi xumaabaan ahay ee ku bishaareyso wax ku hoog galiya iyo murugo ilaa qiyaamaha uu ka dhaco wal iyaadu billah walaalayaal marka ilaahay aan ka baqno ilaahay waxaan ka baryaa dhammaanteen inuu khayrkana waafajiyo rabadaanka naga aqbalo laylatul qadriga allahna waafajiyo su-aasha qabriga allahna u fududeeyo qabriga ilaahay subxaanahu watacaala naguma cadaabo ilaahay waalidiintii ha u naxariisto awlaadda allah soo hanuunsho dhalinyaradeenna allah soo hanuuniyo qof kasta owlaadda ku dhiban ilaahay subxaanahu watacaala waxaan uga baryaynaa in awlaadda ilaahay noo hanuuniyo in ilaahay qalbigooda diinta ku sugo annagana dhammaanteen ilaahay inuu diinta nagu sugo ilaahay waalidiintii ha u naxariisto intii dhimatay اللهم ارحمهما كما ربونا صغارا اللهم ارحمهما كما ربونا صغارا اللهم ارحمهما كما ربونا صغارا انت نول الهي عز يا شرف اكون نولاي اولاد الهي سبحانه وتعالى دين توده وقويه ايمان كوده اخلاق حمده يا عبت يا قرون كدول كان يالنا الهي اكبد بادي الهي دين توده وسعليو انغنا الهي دين تها نغ سوق ودن كان الهي نبدها نوغ ديو colaadaha siyaasadeed ee jira ilaahay subxaanahu wa ta'aala ha naga qaboojiyo wixii wadanka khayr u ah ilaahay ha na soo aadi wixii sharan ilaahay ha naga qabto ilaahay ramadaanka waxaan ka baryaynaa inuu naga aqbalo allahumma taqabbal siyaamana allahumma taqabbal siyaamana wa salaatana ilaahu quraanka naga aqbalo wa salaatana naga aqbalo ramadaanka naga aqbalo inta dhimanna ilaahu sida adiga raali ka tahay noogu dhame oo kuwa cibaadada gurta ilaahu naga dhig ilaahu adaa weyna waaxid ee dambigeenii ka waariskay madhaaf إله جنان كويجي سنة نار بان كما قلني إله قلوبتين هجاج اللهم يا مقلب القلوب ثبت قلبنا على دينك صلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.